subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Magacaygu waa Siham, waxaan ahay hooyo heysato laba ciyaal ah. Sheekada markii igu dhacaysay waxaa jiray 18 sano. Haddaba aabahay waxaa waaye askari, hooyadeena waa dhaqtarad. Si fiican ayay noo soo koriyeen maasha Allah, ilaa maantadan abaala uga haya. Maalin maalimaha ka mid ah marka shaleemaana la keenay, anigii walaaladay filna iska daawanaynay. Hadda wiilkan waxaa la yiraahdaa Rick, sidoo kale waxay ahayd dhalashadiisa. Macnaha 10 sano uu galaayay wuxuu jecel yahay filimada blockbuster, filimada macnaha dagaalka ah. Gadaalna ninaa fadhiya, ninkan aad u noo soo fiirinayay. Hadda wiilkan waxaa la yiraahdaa Cali, waxaana isku baranay college 10 sano ka hor. Wiilkan marka masiiro waaye wuxuu igu dhijirnaa, "Wiilasha kale maxaa ula hadlaysaa, aniga soo kula joogi, dharka noocaas xiro." Anigana waxaan ku yiri, "Waraa adii ma dhalin, maandhooci ku dhala cuna waxyo timaa dhuxusha leh." Waxaan muxuu ahaa markii dambe isfahmi weyna wiilkan, waxaan ku yiri, "Igu filan intaa saaxiib, aniga adiga intaa noogu ekaato, qeeran ku rajeena." Markaasuu igu yiri, "Waa ka shallayn doontaa, taa kugu dhigo dhagtaaweyne noqon." Maalintaasuu igu hanjabay, wuu imaaday, "Ow, see tahay qoraxleyda ii waran." Markaasuu bilaabay gacanta inuu iga shumay. Anigana waxaan ku yiri, "Waraa maxaa samaynaysaa wiil yaraa meesha jooga, maandhooci xunka." "Ha, yaa ku yiri, horta inta imow maxaa ii soo dabagelaysaa, aniga adi mar horaan kala harnay." Markaasuu igu yiri, "Saaxiibe, waa isbedelay sidii hore, mi ihi hadda janis labaad isii, wili sidii aan kuu jeclaa ifaan camal." Anigana waxaan ku yiri, "Waraa calool jileexa iga soo doonan, ani qofkaa taa waa aqaanaa, iyo eygu dhale qof kale oo raadso." Ruuxaan muxuu ah walaalkeena markuu cabsanayay, "Inaa la wajiilataa waa ogahay, faraha iga qaad." Bis waa soo baxnay, aniga waxaa islaa ninkan wuquusana. Adi 3 maalin kadib fiyoorowa ii keena, "Oo quruxleyda, fiyooraan ku wada." Markaasaa wuxuu igu yiri, "Sihaamee qofii ifahan, ani weli sidii aan kuu jeclahay, weligeena kaama daba haraay, ruwaa waa la tooriya." Bis marka waxaa dhacday aabahay arrintii inuu ogaado, uu igu yiraahdo, "Wiilkaas yuu ahaa, wiilkaas waxaa la yiraahdaa Cali, mar walbana way dabagalaya, maxaan sameeyaa?" Bis markaasaa sabir oo waa hora isla galnaanay asaga oo aabahay arkay, sabirkaana waa qariyay. Markii dambe aabahay markuu wuxuu go'aansaday ninkan inuu la soo hadlo, "Waraa gabadhayda ma ka hartid, mise inaan ku dilaa rabtaa, aniga booliisa ahay, lafahaad kaa shiidaa, ma maqlaysaa, war gabadhaada waa jeclahay, waxaa rabaana sameynaa, adi xoog ma igu leedaa ani." Maalin marka ciyaala meesha ku dhidhiilay daaqadan ka arkay. Haddaba maalintaas aniga waxaa fadhiyay fadhiga laalkay Rika ii imaaday, bashqadu ii keenay, "Abay tanaan ku wada, yaa kuu soo dhiibay?" "Ma aqaan qof ii soo dhiibay." Anigana, "Yab." Kadib markaan furay bashqadii waxaaba arkabo aniga iyo wiil kaloo isla sabiran. Gadaal marka waxaa ku qorneyd, "You are mine, you are slut," macnaha oo laga wado aniga kuleh weligeed. Aniga arintaa markaa arkay waa naxay. Aabahayaa waxa arintii dhan u sheegay, ilaan aabahay booliis waaye. Habeenkaasna hurdo weeba iga soo dhic weydaba, "Nimankan maxaa waa isku keebi bedelay?" "Adi cabaar kadib albaabka oo laygu soo qaraaca." Anigana intaa naxaa waxaa soo qaatay qoriga lagu dheela cricket, gab waa ku dhaftay. Ilaan wiilkan wuxuuba ahaabo wiil walaalkay yar la dheelaayay. Waxaana soo diray ninkii xumaa Cali, aan xiriirka lahayn. Wuxuu igu yiri, "Ninkaasaa ka dambeeya qolkaada inaan soo galo aan qarqaraaco." "Saas miya, okay." Aniga marka shakiya i dilay waxaa isiri, "Arintaanse u xalisaa." Aabahay wuxuu igu yiri, "Maya maya maya, ha sameen, ma waa dilaa bastarkaas, waxaa igu balanaa inaan xabadan ku baabiyo." Ilaa amarkiis markii dambe waa u imaaday. Markaasuu igu yiri, "Oo jacaylkayga Siham, waa ogaa inaa ii imaanaysid, war soco waraa maandhocyo." Harantii aan ku dhuftay. Hadda wiilkan dhulkuu ku dhacay. Markaasaa waxaan ku yiri, "Hadda waa ku dili karaya, iga kaa badbaadinaa waraa tuujyo xunka." Bis markaasuu igu yiri, "Ima dili kartid." Booliiskii imaaday, wiilkan markii la qabtay waxaa dhacday ishaajeen inuu mindi lasoo baxo, askartii mindi gelgeliye. Aniga, "Yab, ruuxaan maxaa ka qalda?" Markaasuu igu yiri, "Nayahe, haddaan ku dilaa Sihaamay, waa igu kibirtay."
أنا كانوا حنكويري يمدي لك ارتحاب دا كجليي قربها إيو علاش دقون تنويد دشي وقود دنبان محكمة ديا لكيني مركاسا سدحي التوان سنو حارقا لغو حكومي قبدا أنو حكوير واسو بحدونا بلاو حايقو ينان كدلو أنا جمال انتا وحكا دنبيسي ننكا وان كانستي وانا قصحا نوم بضانو إيقو دحضي بوليقا قفا برتي يو اسكو دين انو كوهن جبو ايو حاكو ترا هذا اما دالين ساحب اصحابي هلع سومالي تي في هداكو عصوب تاي سسكرايب ده كان بلايل كان فورمات سن تدوبس انا مركا اتشري وحانكو نولين مغالا ادوين سيدو كالي هبين كاستو غانو سو غالي هويدين علو شحنوني سوي سيحن ويدي انيغان محاكاد غالا اوچيفي ugu dambeyn ninkan mindi weyn oo watay hooyadeen waxay islaahayd waa tuu jir alaabiro xada oo baxaya hooyadeen macaan waxay iska dhigeysaa qof jiifa hadaba subax dambe markaan soo toosnay waxa aragnabo baaquliga kaluunka eber ah ha oo kaluunka xaggu aada ila ninkan wuxuu sameeyay baaquliga kaluunka intuu qaaday ayuu la qabo waana goldfish oo aha waa kaluun qaali ah مالين تاسوحي كدن بي كالون دنبا ماان كورينين فراغان كاقادن شاكادان وحي نغود عضي انيغا اسحاب تينا هابين والبو وحي مقلي جرين دادده هاي وريا ماان دو عيال يو وايدين ديلا غوريغان شادا ما كونولا ساحيب بذي مركي دنبا وي غورين حدابا انيغو مال ماش اسكفاد ليو ارين تاسنا مدو وا إلابي كدي بان سوحا سوستهوي دي او اماد هاي ساتاي هاي غوريغان شادانا لغو شاگيا مرومبا مسوابين ارنتاس ورا آم سوريا ما دو عيوحنكا شادان ما هان وانين ننكن وحادبا عنو جو يريسا ما لنتي دنبو حارقناي ننكنو علاب لسي عراي ناهيدا ننكاس محاوة علابتو حاداي بسم الله الرحمن الرحيم ماش دنبو كدغورني سيدو كالي ساحيب كينو كدغوري وا ارن فالحن رنتي قصة دانو حيطة يا قصة ارقاقح بضان اصحابي لايك جسارة وانا كومات سنتين داو الشرينة God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.